ورس نيكي حاسو شيقة هاي مال ماهو قالوا هاي إلا نيكي سعيد عبد الله الدنيا هاي ميلكو حرتو هو حريا واحا سلا هاي مانتا يتبقو سلي وبومبونا نان كابتن أيوب يا قروي يا دقال كيد قرصة مالا مالا قصر ديك مالا إلا نيكي مدحوين هو ها يديني ها إمارات اسكوب اللمي إمارات مركو حيدة هان تانتا عنكو خبنا نمان كان دارو إيا تانتا عنكو خبنا دولة الصومالي ويكا لبالانتا لابدك سدح تكدودا هاي سنة وانا ما كان دارو ليهن حسنا حاله لي هل كان تركيا ما مرحنا كاسوكل أنا قد نعي إمارات كان كشغينا لابد أن نعبو أسكو ذنينا رب حال هذا ما تقال حسنا دولة الصومالي ولا قوسيا هو ده هو ماجي ساعد دبي طلوا وقتها لو كر في الاستعلاء كر كعديد واحد يري سديد نن أو يهود نسوق بس أنا قلنا عن نعبنا هاي ومصر يو حس كعسار لو الاتحاد الإسلامي بعدين حلك كقاطو آه وسير تيك توك مي أكو جرا ده هو ماجي وسير تيك توك تي إمارات سوق بسدين كذا المرسدين لأن غير الصومالي بركة ميرا تيك توك على العقد وديبنا بفورما دور بقى كصوت هيو ما تعبكت انت عليك جوكت تيك توك وات شوغا عليه اسكنا فوركيس امارة على وط كوا كلا لو شيء او فيق يما صلات كجر حسن هو يقول فيق يما صلات ايغا وطن كما دحوينا كه ما صلات هرتي او غلي حل غارسينتا بروبلم او كاس حسدو يروح ما لا هذا كرو اسيغا ددكي لدلاي اكران ندلي فرماجنا ماشي كرا عدستي انيغا باعنا ما تاعنا ما قعدت انت لا يقطع لا يغ صحيح دا وصوت وكسرة ولا يصير قطع عليك على ولا ليال وما دواكر سديد داسني شقاقة دي كروي سد على شيء هالقفا كل انت كوا كلام على دواع على كلا خبوجي تقال دحمري لا بعيدا هو كلا ترسن دولة بدلان هالك عصو عاد يصير ساسين اسكو خلا دمشو لكن تطوع يوم فسرتين كابتن أيوب كابتن أيوب انت وعيلة بدنات مركب واحد اسكشي كران اسكو الكفين لكن isku dhac laba ciidan meel barxad ah soo dhawaada maalin wanaagsan barnaamijka maalinlaha maanta sheekti laagta horta kar dabka saar saliidda ku dar basashana ku dar page-kan soo follow garay youtube-kan subscribe soo dhe barnaamijka labada qodobba garow iyo xasan sheekh uu daaran yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kuna magacaawna madaxweynaha muqdisho waa baxay madaxweynihii waa waayen horta nolol iyo geeri waa ku waayen dadku isma weydiin dadka soomaaliyeed meelo kale jireen waxyaalo kale laga hadlayay madaxweynihii dhammaan wadanka ugu sarreeyay dufiska ahay waa la qariyay warkiisa waxa qariyayna annaga inaan sheegnana laga rabay meelo kale aan jirnay iyo qadar qarab waad ogtihiin waxa la yiri shimbiro hal mar ay dab qaaday markiina boolka hooyadeedii ku gubtay urur soomaali weligood hal mar ay hal nin casuumay halkeenina waxa ka saameeyay badiyo qadar qarab waxa aragnaa sheegayna balaayo madow mid ahow ولا بلقي سوقر ما انت هتاخد قرص مالك راديسو اما هرجيس راديسو قطر قرن دايسا ليسو حرنا على سغال وارد كيس كو يال دولد وا دعيسا وا ليس دلا رير رير لو كلا بحاديك با قوب مايو اكو سو بخيسو قرص مالك اي عسومين ما اكيس برا بلشدر كوما جور جوجل يوتيوب نو كوما جور وحون او جورن هورتا مشروع اسكا ضعيفه هدي مشروع وين لا غرب فرو وا كلا سامين بدين qadara qaraninkii waa afgan bisay shalayna ayda soo dhaweysay haddana ayada iyo horyaal tv ee ka dhax tafantahay dagaalkooda baraha bulshada reaction ku socda tiyo qalan haddana israsaasayn kara waka dhacda soo gashay meeshii isha waxa ka dhacday inaan saaray ninka urur Soomaali casuume urur Soomaalo dhan ninka casuume Soomaarkis saasu ku aftarmay qarar qaran aan aftartay waa u dhameysay waxaan ugu tala galay horyaal tv ninka iskal oo warkii hadal waa margo kala hadal meel u jiidnay iste magaal ayaa waan dhig u sameeyay oo kale aan ugu qab copyright dab ha raay ninkii waa la aamusiy taa marka taas uu gudbo xasan sheekh maxamuud oo maalmahan la eeyn asigoo la kulmay midowga yurub aanu war dambaysay kadib lama arag lamana maqal madaxweynihii ilaa ninkii din yahay iyo imaaraadkii iyo axmed madobe iyo wixii ay meeshii jo حسن مركه لبا قبدا هيسد مدن هيران هي دغالك قواريشت او waxaa la yiraahdaa hal reer iyo hal gobol Soomaali oo dhan qawaarish la dagaalamo ayagana sidee rabaan wala ma shaqeysid hal qodob ay ahayd inkastoo haafis ka xalli qodobka labaadna nimanka daarooday madaxweynaha ku xigeenka galmudug iyo madaxweynaha ku xigeenka Jubaland hadda waxaa loo diray Abi Axmed Jiraan hadda ogti hadii kale ala wani no mareha wala kala ma magoolad madaxweyne ku xigeenka Itoobiya jiraan Itoobiya masara looga sheekay markaad wax kala dhigid biyareenka wiiga neela isku ah siyaasadda guud ee ka daba geeyna garow iyo khatar qaran iyo urur Soomaali noogu kaadi madaxweyne Soomaaliya maqan
marka nimankii marka laba madaxweyne ku xigeen aabihii u dirsadeen waxay yidhiin ciidamada boqolkiiba 70 masar ay hubaysay na hoos tago niman soomaaliyo u hoggaamiyaan way soo dhaweeyeen xuduudihii u soo socdaan oo waxa la rabaa hadii la rabeen adinkii inta laydin ka dhabar jabiyay wabiga neel inta suudaan in laydin soo dhac marka bakhaysiin soomaaliya ka dhawaal soo socdaa aabihii ka ciidamadii galmudug iyo hiiraan iyo bakool oo soo dhaafeen ciidamada carabta ee Egypt halka markay maraysay Itoobiyaankii carabtan imaaraadku waxay isla xirteen marka hal heshiis ay wada galeen oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya iyo imaaraad waxa uu ciidan iyo xoog uga baahday Afrika in Itoobiya uu haysto asaguna maal kasto meeshii degdeg oo Itoobiya u baahday inuu u dhiso heshiiskaasaa jiray inuu walba dantiisoo marka wataa Soomaaliya marka awal bashilan meel laga soo qaadaa la sii jiray oo kor laga maamuli jiray Xasan tii Hiiraan xoogaa maxaa soo martay iyo inuu howlgalkii guud ee Soomaaliya oo nimankan xawaadlaha ee Hiiraan oo hoos keenay cali jeetana uu dhiibo iska maslaxayayo risaastii iyo wajigii ku hadlay mashaariicda waa la fasaxay ciidamada ugu badnaa sharaxa marka baxay anuu miyi saxan ku sheega koox ciidan wala baxay oo halka socda ma aragtay Xasan markuu Hiiraan iska soo xalliyay wixii shidaal iyo risaas loo baahnaa iyo lacag 100 milyan lagu sheegay waa loo fasaxay saarkiisa markii waraaqda jeeyta soo baxday awl waxa la yiri hal qolaha anagu dagaalka u naqeynay goob joogna ka hayn korna ka soo wareena marqaatina ka hayn waxa kale ayagaaba qawaarijta lagu yiri saacada lagu sheegay waa tii furmaan laga soo baxay 80 km gadaal loo laabtay ilaa xamar la iska galay Hiiraan markuu dhinacaas kaga moosay ciidamada ugu badnaa shalay xamar ka baxay dhaqaaqa shalay iyo daraad iyo aragtin jeeyta magacaabkiisa kadib howlgalkii asigoo guud oo ama military ama macawis leh ama dadka deegaanka reer Hiiraan ugu soo celiyay adinka la idinka dambeyn oo laga Soomaaliyeed ee hoggaanka argagixisada la dagaalankeedana waa adinka leh jeeyta waa ki guuceel ka dago joogo ciidamada xamarna shidaal ku dir saastudiyo loo dhaamiyo waa la fasaxay tii Hiiraan marka meel fuush oo dadka waa la isku keenay adiga waa dad sal dhashay dadkan gacmo geeljir hoos loo dhaqaasanay iyo Hiiraan dhaxdooda lama gelin problemkeedu waa xalistay waxaan meel ka soo qaadanay adaan ku diibanaa la yiri waa tii waraaqdu soo baxday iyo war magaalo waraaqdu yaal leh taas waa xalisantay waxa soo hortay tii kala marka Xasan xoogaa waa isqaad qaado dadka asiga taageerana wuxuu u sheegay ay soo qoreen haddii harti dhulmaanta laga soo jaray dini looma baahno hooyada federaalka oo mulo waa inay dhinacyo yar xataa waa laga reebay laakiin waxay muujiyeen wax kala soconaayo inaysan jirin oo ka ahayn tuulo adiga aad degtid inaad shabaab kula dirirtid heer caalami wax waa inay soconin Xasan waa aragay dhulsan reeb uu joogay waa isboojay SSC oo aqoonsaday dadka asiga taageeray baraha bulshada wuxuu soo sheegay inay waxa waaye nimankii ma jeerteen uu u dhameeyay taasoo beeniyeed wax kala socda waa la waydiin cafiskii wixii la markii la waxa leeyahay xas ma jiraan 100 milyan qabsada dagaalka oo risaas iyo shidaal 100 milyan 2 milyan ama maalintii Soomaaliland ka bixi jirtay say sheegayna ma lacag badana isbuuc hata dagaalku kuma filan wax kala ma jiraan liya Soomaali heshiisa dunida la heshiisa Soomaali oo dhan adoo la heshiisa oo kaliya mid aan moose iyo adiga ay gooni tahoon wada ognahay imaaba la yiri wax kala ma kala soconayso Xasan waa baxay madaxweynaha Yurub uu sii maray Imaaraadku qarsoodi ku tagay dadka qaar waxay leeyihiin xal iyo markii madaxweynaha la weydiiyo burayar madaxa ku taala laga qala waa been wax bura kuma yaala mana xanuunsana Xasan bilowdan ku xanuunsada shaydaan intaan ahayn madaxweynaha xanuunsana lama qariyan ducooba mudan yaa lagu tufilaa ducada inuu ku baana lahaa madaxweynihii ra'iisul wasaarihiisii oo yuhuud buudka kula tuntay iyo nimankii budlaan waa ka adkaaday dhahayo qoor sagaaro ku hay imaaraada labadaba geed fadhi u ah dubaayar la isugu tagay dini sida uu rabo waraaqdu u qortay sida uu rabo inta qof uu rabo in dowladdiisa laga saaray sida wax uu rabo xataa ra'iisul wasaaraha in meesha la dhaafiyo asiga oo nin kansado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dowladda inta ku jiraan geedka gaartay murugo guraal yiri hadda budlaan la aanta meel wax ku gaaran habay soo wacan budlaan xataa soo hadal qaaday idaarada lacag soo si ciishruush soo hubay meeshaad geyso aan arkayna maxaad i soo wiciyo dubay uu imaanaysa oo ii sheeg sheegay haddii budlaan la aanta ku soconayso shaqaysaa liiri arintu saas maana liiri waa la fadhiistay ana mara Xasan loo qoray inuu dowladdiisa ka saaro ra'iisul wasaaro ugu horeeyo waa socowaysa imaarad u xiran dadka qayb anaga wadan wasiirka tiktok ka mid ah waa lama taabtaan Xasan iyo asiga jinjinay nooyay waa la wada shaqaysana magta wadan markuu burburo waxaad arkaysaa 10 nin oo ilmaadeer oo 10 nin kala wado 10 wadan kala wadato waa dhaqanka Soomaaliya yaa wax la la yaabo ma waxa la yiri wasiir TikTok anaga wadana xaq iska dhig gooni aan ula macaamilnaa ba wixii gooni aan u dirnaa dini yaa soo haray dini dekada garacad
يمد بوساسو يمد كسمايو عن كهاي سنة عن ما مرنا بسنا هون هو اللي هيد فلنا عن هاستكتو هذا يمد مقدسو ترك سو مسين ما ها انترسيو نو كاجر الدين كون لك رشغي استا سياسة ده ما ها كو قبنا ما يلعب سما هذا بسنا وايد يشي سينينا دين وحو ربا فل هذا يمد وحكو فلين ما ها فل ياوان هبل يبل دولتك كسارو حسوح بركم ساري كرو نمك أنا نمك ماشي خرجت على أي جاهور أنا يبي يجت توموي نمك عم تعوينا عم تاموي حال مين الله على كلامه شفته ما تصل هذا أول رونا وربينا لو مليون سيو كل مدون أنجيو خور خورنا تطبق رح أقول إنه أقول إنه بعد مد جديد أدون كنا وحنا وحنا دلا أقول ما قف المنا دلا دونا وحنا عن دونا نه حركة ما خبر كنا خير حن ماشي خد أفر مني تحسن وصور تجل ويس إمارة ده حال كلا كان حال كلا لما هاي الليل حال كلا لما هايو حال كاسي مركب مريسا ويزي وعي مدى حسن يا كولان كدين هل كاسو داريا هانو صاري كرو كرويس رساسي لما إذا كان عادي هل خفا كل انتي تتكس دي ربان وكالا قران لكن ما أرين قويس أرين ما قويس كان لما قالو كاسو غبين هل خفا بنتي ناو عنا جرو انت سوي حكا بغن قلو البسي ربان وقراي لكن تتكس وماليا وحانو المغالن اسرساسي نقف كل انتي دومرا تتنقو ناو عنا شغاقات إلى الحسليين مقالونا إيدك انت آدي على إيدين سلامة.